السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن دعوة ديال ملك الصوت نقد دعوة نيسان ربدان ونعكسن كل صور دواء دور كي قلب نمية تلفزيون كي ستار تي في وحنا يدينا سعود سين دونا هدي الله يدا أنا قام مصطفى محمد عمره قطب دعوة كي قلب نمية وجود دور كرون لنا وحكم دا مقالة هرجيسا وحلا كل صور دواء يي بقر عثمان أو محمود بور مدو أضل كتيب كل صور لعبتي boqor ku waxa uu sidoo kale ka hadlay shir la filayo in dhawaan ay qabsadaan beelaha deega gobolada Sanaag iyo Togdheer. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland Saleeman Axmed Ciise Xaqla Toosiye ayaa ka hadlay xaaladda shuban biyoodka ee gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Arkamida dhalinyarada iyo odayaasha ka soo jeeda galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageeray shir dhawaan lagu qabanayo gobolkaasi Sanaag. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagaga dhawaaqay shir ay leeyihiin dhalinyaro oo lagu magacaabo Guriye Samo, kaasi oo dhawaan ka dhici doono magaalada Balidhig. Xisbiga mucaaradka ah ee Wicid oo agab ciyaareed gaadhsiiyey kooxo dhinaca kubadda cagta ah oo ka dhisan gobolka Togdheer. Taawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh. Ha yeeshee intaynaanu gelin qodobadaasi oo faahfaahsan, ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.